waa dareen jawi fiican. Waxaanu ahayn mas-uuliyiin fara badan maanta la asxinayay. Muddaanu sugaynay markaa farxad bay noo tahay in maanta mas-uuliyiin maanta timi halkan horti golaha in gudigooda la asxiyay. Maasha Allah, waa maalin farxad bay noo tahay anaga. Waa lagu mahadcelinayaa dhammaan golaha inay gudigooda noo codeeyeen iyo codeeyeen aniga. Waxaan jeclaan lahaa haddii maanta hadal lay fasaxi lahaa inaan ka xumahay inayna golaha ka tirsanay shaqsi dumar ah. Hadalka dumarkana iyo xogta dumarka iyo maaragtay inaan taasi meesha ka maqan tahay. Marka farxad bay ii tahay inay goleyaasha taageersa iyo dumarka aydna ka aamusin taasi farxad dheeraaday taaniga. Wallaahi dee wasaaradda sad ogtihiin wasaaradda maaliyadda wasaaradda waddanka haddii la yiraahdo mashiinka waddanka ama saliidda waddanka mashiinada ku shaqeysa waa wasaaradda ugu muhiimsan inkastoo wasaarad walba muhiimkeedii leedahay. Waxaa noo yaala hawl culus weli miisaanadii lama ansixinin taasoon muddo dheer kasoo shaqeynay ilaa maalintii la magacaabay miisaanada gacantaynu ku haynay. Golaha waanu hornimi, guddida dhaqaala waanu hornimi. Waxaan rajaynayaa in la ansixiyo, inta aan la ansixin culays baana saaran. Laakiin qorshe ahaan waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato fikirkayga iyo aqoontaan u leeyahay iyo hore waxaan uga soo shaqeeyay maadaama aan ahaa safiir Soomaaliland u fadhiyay dalka Suudaan inaan waxyaalo badan kaga soo kordhin karo wasaaradda maaliyadda. ay hamigaygu tahay tahay ka mid tahay xagga xog ururinta statistiga hadday tahay horumarinta cashuuraha marka kulliba hawl baa noo taala wasaaraddu waa wasaarad muhiim ah inaan qaybteeda ka geystoona way mudan tahay. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.